بسم الله الرحمن الرحيم. الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. بسم الله الرحمن الرحيم. حلقة واحد نقطع سين إن أنا جو بهذا جر جلوبال نتوك نورو علي الروبا oo loo yaqaan Nuurow Kenyatta oo ku geeriyooday dalka Ethiopia. Nuurow Kenyatta oo ahaa nin taariikh dheer leh oo taariikhdiisa la soo koobi karin oo ku beeray xisbigii ka dagaalamayay ama gobnimadoonkii Soomaalida ka dagaalamay Daawa 1965-tii asagoo ah nin aad iyo aad u taariikh dheer ah. Nuurow Kenyatta sida loo yaqaan wuxuu ahaa nin aad iyo aad diinta Ilaahay iyo cibaadada Ilaahay aad ugu wanaagsan. Runtii waxaa ka baxay beesha nin aad iyo aad u qaali ah. Waxaan oran lahayn naxariista janno Allah ka waraabsho, ehelkii qaraabadii ka tagayna Allah u naxariisto. Annaga dadka North America jooga oo idil waxaan u tacsiinaynaa Nuurow Cali Rooba oo loo yaqaan Nuurow Kenyatta, waxaan oran lahayn jannatul firdaws Allah ka waraabiyo. Runtii wuxuu ahaa nin xasuus dheer leh oo taariikh mudan oo ku dayasho mudan oo alla ka cabsi badan. Ninka waqtigiisa inta u badan wuxuu geliyey deegaanka Daawa Zone. Asaga iyo dadkii la qaraabada ahaa oo dhan waxaan oran lahayn Allah sabir iyo iimaan hanna ka siiyo. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un.